habeenkii xalay ahayd hoteelka Mansour ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayo silsiladda mutadawiciinta xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay waxana ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliland qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiyay ee intay munaasabadani socotay waxa laga soo jeediyay hadal kala duwan waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay waa shirkadad wax ku leh kulmiye waa xisbi waa xisbaan wax ku leh qayb bay ka nahay haddu soo baxay codkii ku soo baxay qayb kale nahay taladiisay qayb kale nahay waxaan ku kordhinaynaa qayb kale nahay hadhow haday dheef ka soo baxdana ummado dhan iyadoo loo sameeyay ayaan haddana qayb ka nahay marka taageerayaal ma dhiile inaga iyo kulmiye shuraakeen nahay dad shuraaka ayay ino ku shuraakoobo ah anaguna codkii aan kula abaabulo oo aan codka kuugu riddo oo aan dadka ku soo jabino oo aan dadka ka soo dhaadhicinna mabda'a wanaagsan kulmiye adiguna dalka si wanaagsan u xukun horumar gaarsii higsiga dhalinyarada gaarsii waxaan maalaynayaa gudoomiyahaagu axmed iyo ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay kulmiye ha guulaysto soomaaliland ha guulaysato xisbi kulmiye ha guulaysto musharaxa xisbi kulmiye mutaahid musafici ha guulaysto mutaahid axmed cali ku-xigeenka injineer cabdiraxmaan cabdilaahi maciid sayici ha guulaysto odaysa waa dhalinyaro iyo haween haddaba si aan ugu hubsanno xusbiga kulmiye guusha maalinta cood bixinta ee qof walbaaba uu bixinayo codkiisa waxaanu kula dardaarayaa inay wax cod la yidhaaha inaga khasaarin guntiga dhiisha iskaga xidho yar iyo weynba aynu u diyaar garowno isbeddel dhammaystiran oo madaxweynaha qaranka maanta wixii uu sameeyey ninka dhammaystiraya waa muuse muuse bixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylici waa labada musharax ee aan doonayno inay noo dhammaystiraan wixii qaranka ka dhiman hadday tahay ictiraaf hadday tahay caafimaadka iyo haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa dumarow iyo dhalinyaro labadaasi ayaa codeeya codkeenna iyo inaga khasaarin waxaa soo afmeeray gudoomiyaha silsiladda mutadawacnimada axmed cabdi ciise waxaanu yidhi sidan bishii saddexaad iyo afraad iyo shanaad anigoo magaalo walba la kulmaya dad waxoogaaya ayaa waxaan weydiinayay cidda ay codkooda siin doonaan maalinta doorashada 13 noofembar la gaadho waa sanadkan aynu ku jirnay dadkaasi waxay ii xaqiijiyeen badi boqolkiiba in ka badan 56 inay taageeradooda siin doonaan xisbiga kulmiye iyo musharaxiintiisa waxriir maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa